kulan wacan oo wanaagsan idin lahaantiin bay khiyaarta wada nagala xidhiidhay meel kasta oo dunida ka joogtaan waa mar kale iyo xubinta difaaqidaada waxaan hadda wadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee haatan naga soo gaara dalka Itoobiya qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ciidamada makala kayaaga waa militariga dalka Itoobiya oo la soo dhoobay deegaanka canfarta taasi oo dadka qaar ay ku tilmaamayaan in ay suuragal tahay in ay dawladdu ula jeeddo maadaama ay tii beelaf suuragal tahay in ay weerar soo qaado in halkaasi difaac ay ka xidhaan ciidamada makala kayaaga hadaba warbaahinta waxyaabaha ay ka qorayaan iyo ciidamadan aadka u faraha badan ee lagu daadgureynayo deegaanadaasi ayaynu ku qaadan dhigi doonaa barnaamijkeena dhanka kale saraakiil iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socda maamulka Soomaaliland ayaa soo gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Ethiopia iyagoo doonaya in la dhameystiro heshiiskii dhawaan bishii 1 January ee sanadkan ku jiro 2024 ku dhexmaray maamulka Soomaaliland iyo Addis Ababa aan idhaahdee dalkaasi Ethiopia hadaba waxyaabaha la doonayo iyo waliba saraakiisha waxyaabaha ay u socdaan ayaynu sidoo kale ku qaadan dhigi doonaa dhanka kale dagaaladii u dhexeeyay ciidamada makala kayaaga waa militariga dalka Ethiopia iyo waliba jabhada faano oo xarkaha soo goostay iyo waliba guulaha waaweyn ee gaadhay jabhada faano ayaynu daawadayaal waxyaabihii ugu dambeeyay warbaahinta ay ka qortay iyo waliba ayada laftigoodu waxa ay ka soo saareen ayaynu ku qaadan dhigi doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliyana waxaa laga ururiyay dad fara badan oo dharcada oo Itoobiyaana kuwaasi oo dawladda Soomaaliya uga shakiday in ay ka mid yihiin basaasiin loo soo diray in dhawaalana ku soo qulqulayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qaadan dhigi doonaa barnaamijkeena waxaana barnaamijkayga gala qayb gali doona saaxiibka Dr. Shido oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Itoobiya guud ahaan bageeska Afrika ee Shido soo dhawow waan dhawaay saaxiib waxaan ku hormareynaa faano iyo ciidamada makala kayaag ee lagu soo daad gureeyay ee hadii ay ku sumo gol yahay deegaanka canfarta laakiin bal faano xagee la kala marayaa dagaaladii horay ahay ka socday waqooyiga dalkaasi Ethiopia aad iyo aad badan mahadsan tahay Colonel Fargodow ee wali way jirtaa ee xaaladu waa mid humad la'aan dalka Ethiopia dagaalkuna waxa uu ka soconayaa ilaa masaafo ee u jirta magaalada Addis Ababa caasimadda dalka Ethiopia waa sida ay xogaha faanadu ay shaaciyeen ugu yaraan 125 km oo dhulka ee lagu dagaalamaya Addis Ababa inta uu jiray dawladda Ethiopia gabi ahaanba waxay ku fashilantay xogagan xarkaha soo goostay faanada in dib looga riixo dhulka ay qabsadeen deegaanka Axmaarada ama deegaanada ku hareeraysan magaalada Debre Tabor oo marba marka ka dambeysa xoogagu ay soo durkayaan inkastoo dawladdu ay halkaasi geynayso cudud ciidan oo aad u tiro badan duqeymuhuna ay si joogto ah u soconayaan xoogagana ayna isticmaali karin xataa gaadiidka dheereeya ee maartay meel fog durba gaari kara ayna dhaayna qaadi karin dawladduna ay duqeymaha diyaaradaha daroniska ay ku garaacayso weli dagaaladu deegaanadaasi ka taagan yihiin xoogaga faanaduna guulo waaweyn ayay ka gaarayaan dagaalkaasi dawladda Itoobiya waa laga dareemayaa sida qaabka dagaalka u socdo in ay dawladdu ay wajahayso awood ciidan oo aad u ballaaran oo xukunkeeda soo dedejin karta sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya wuxuu saraakiisha ku amray ciidamada iyo xogaga taageera in la joojiyo propagandada ee gudaha dalka Itoobiya ee dadka si kala geynaysa ee siyaasadda gudaha dalka ka taaganaha in ciidamaduna ay maartay ay kula dagaalamayaan xogagaas marka waxaad moodaa inuu ra-iisul wasaaruhu uu hadda garwaaqsaday in ay Axmaaradu ay tahay awoodda kaliya ee hadda kursigiisan leecin karta inkastoo dadka Itoobiya dhammaantood ay isku raacsan yihiin kuwa xataa iska soo horjeeda ama Tigray Axmaaraha noqoto ama Oleyo faanaha noqoto ama xogaga kale aamusan ee siyaasadda ay ka soo jeedaan noqoto waxa la isku raacsan yahay ee kaliya waxa waa in abi la rido Itoobiya ama hataa Tigray ama in taagnaan burburto laakiin barnaamijkan abi in la rido waa laga wada midaysan yahay marka xogagan Axmaarada iyo xogaga qarsoon oo la socda dhammaantood waxay ku soo dhawiyeen Addis Ababa dagaalkuna wali waa socda gobolka Axmaaraan waxa lagu leeyahay dagaalku kama jaha kaliya kama socdo gobolka Axmaarada ka gees ka gees ama Oromiya meel kasta wuxuu xuduud kale leeyahay dagaalku waa ka socda xogagan dagaalamaya dawladda Itoobiya kula jira ma aha kuwa hal furan ka dagaalamaya ama taageeradkoodu u yahay sida Addis Ababa ku tagilaan laakiin waxay la dagaalamayaan dawladda ka gees meel ayna ka dagaalamayn xataa deegaan aan Axmaarada ahayn waxa lagu leeyahay ciidamada jabhadu way gaareen oo sida faanada oo kale iyo kuwan garabka siinaya ee looga shakiyay inay Eritrean iyo Tigray iyo ayay nimanka garabka siinay marka maamulka abi culayskaas wajahaya warbaahinta caalamka iyo adduunka oo dhan si weyn ayuu isha u hayaa Itoobiya meesha ay salka dhigan doonto iyo meesha ay ku dambeyn doonto maadaama Corneilku hadda albaabka guriga hoos kaga soo xiray uu halkaana amarka ka bixinayo waxa la leeyahay Corneilku waxa laga yaabaa saacadaha soo socda
إنه فرمها وتقو سو عيدا ماذا أدير جلسة واجي وتكرجة مرة دخل الجنتو حاجات تجي وعيدا ماذا سركش ماش كوري وسركش بدن وكل يعدي سرجال في سولف تلك الودري لكن ثانو تيو كدو أنت تكرجة واجي تكرجة دخل الجول جري يدخل خد أحمر الجول جري وكردوين تكرجة دخل الجول جري وحكة كدو أنا كان أحمر هذا تكرجة إن لا لا دخل لما يتوب بنا بودي السنة إلى الصومالي ده إلى قومي ده تلك يتوب بنا وحكة جون عين نمك تكرجة مارتا waxay dibkii ay geysteen iyo boogahoodi ayaa si muuqday inay marka la soo rogaal celiyaan bay rabeen oo dadkii Itoobiyaanka dib ugu soo laabtaan qorshaan wuxuu ahaa qorshe nimankan xidada lagu siibo la qoos gooyo dalkana la dhaafiyay waa loo wada sinaa dhalinyarada Itoobiyaanka waa ka yaacayeen ee istoorada intubka loo furay ay dhamaantood qoryaha urursanayeen jiida hore furmaan iskeenayeen gaadhin walbana xataa rag waxaa jiray dagaalka ku galay gaadhigiisa uu private ku leeyahay ayuu qaadanay soo furanta u tago oo TPLF ومد كميدا كديجو أما وحوم كجا أرجوست أيو تري لكن ما أنت مجرى نت اللي يراها أو ربا إنه أحمر الله دجالما أما فان الله دجالما أما أوحي سقبة سكدة يكو دولة دها عيدا كأي مرك فرنت اللي جيو وحي أوجوسنا يا فان هذا أيو إسبد الوعي القبة لا مامل كنا ومامل دولة نمدي توبي عريامي ومامل أغالي الله دجالمي ومامل مسوق ومامل جبي هم بإتوبيا مربا مرك كسد مبيس جود وين كسر ذي مرك دتكو حيليهن Itoobiya nolosha hadda lagu jiray jiritaankeeda waxa dhaanta ayadoo system-ku inta meesha ka baxo qolo walba ay danaysato qolo walba ay ayada ka tashato laakiin sidana si ma aha lagu wada noolaan karo waa maamul curyaamay waa maamul fashilmay waa maamul dictatorship waa maamul maareeyay aan la jaan qaadin karin tiknoolajiyada iyo adduunka maanta la maray 2024 marka Itoobiyaanku way u wada diyaarsan yihiin si ay ula dagaalamaan inkastoo hadda ay qolada axmaarada ee faanadu ayuu ay dhaxda u xidheen ayaguna ay hormuud ka yihiin dagaalka hoggaankana ay u hayaan si kasto yaa taba maamulka abi waxaad moodaa gabalkiisu uu dhacay Itoobiyaana inuu isbeddel degdeg ah ku imanayo ayaa weegtay dawladda Itoobiya sidoo kale san warkeena ku sheegney waxay joojisay propagandadii ahayd sida Soomaali oo kale ta si Itoobiya dekad u tagi lahayd sayil ciyaal lagu hayo loo tagi lahaa barnaamijyada dhan waa la hakiyay waxa loo hakiyay xaaladda dalka ayaa si xuslatay gudaha ah walaadi gudaha ayaa si karar qaadatay ee dawladda Itoobiya dhawaan waxay sheegtay inuu dhaqaale aad u badan ay dawladaha cadawga Itoobiya cadawgeed ku ah ay gudaha soo galiyeen dhalinyarada Itoobiyaanka iyo saraakiisha ciidanka ee dalka Itoobiya dhamaan la wacayo iyadoo loo adeegsanayo diblomaasiin sida Mareykanka iyo maartay niman kale oo dawladda ku dhex jira dhaqaale loo balan qaadayo waxa askariga ciidanka oo sirgaalka la leeyahay intaas oo lacag aan ku hayna ciidanka aad ha fashilmaan bas guutada aad la socoto hajabto adina isoo dib ama carar dhaqaale loo balan qaaday ama hubkaba ka carro sidii Tigray waagi markay dagaalka ku jireen ciidamada Itoobiya xirfadda kula dagaal jireen ay kaga reeyeen waxa kamid ahaa in markuu sirgaalka ciidanka wato waxa soo wici jiray niman diblomaasiyiin oo safaaradaha Mareykanka kale waxay dhigi jireen hubka wareega hubka wareeji ha dagaalamin wala isla xisaabtamaya dimbiliyal baatin xasuuq baad geysateen yaan lagu qaban baa lihiir markay ciidamada Itoobiya ay raaxan soo ciidanka oo fadhiya waa la dhigi jiray waa inuu wareegsan yahay istajiye niyo boqor ka halka gacanta kurtaag ma la dhigi jiray ee waan garanay ee tii laftigeeda hadda soo luma dhigi karo way soo rogaal celisay maadaama ciidamadii makala kayaaga waa military-ga dalkaas Itoobiya kuwoodi ugu faraha badnaa deegaanka ee canfarta la geeyay oo cabsi weyn laga qabo inuu dagaal dib uga qarxo maalinta shalayna dalka Mareykanka waad maqleysay inuu yiri xarigjiidka u dhaxeeyay Tigreega iyo Abiye waa u dhamaaday dawladda Itoobiya waxana cabsi laga qaba inuu dagaal ka bilaabo midowga Afrika ugu baaqay midowga Yurub ugu baaqay marka ciidamadan hadda lagu daad gureynayo deegaanka canfarta soo uma muuqdaan in xaaladii Mareykanka uu sheegayay cabsi weyn ay soo food saartay Itoobiya oo halkaas laga baqay inay durba wadadii isku xulaysay haddii sababa iyo dalkaas Djibouti inay gooyaan banimanka lagu magacaabo TPLF dagaal kadis ay ku qaadaan suurtagal waaye oo de arintan waaye dumasi weyn baa loo hadalhayay ciidamada dawladda Itoobiya sida ay sheegeen shacabka shacabka dhaw canfarta oo warbaahinta la wadaagay waxa sheegay dawladdu inay ciidamo badan soo dhoobtay oo ciidamo oo de qaabka u socon ciidan dagaal loogu talagalay loo soo diyaarinayeen marka dadku waxa ka shakisan yihiin mannimada Tigreega laga hortagayo maadaama Tigreega ay fudud tahay dagaal qaadaan gobolka canfarta haday kasoo talaabaan oo jidkan weyn ee Djibouti ay soo aadaan way fudud tahay sabayna yimaadaan haday wadada go'doomiyaan dalka Itoobiya dhan meesha qoodanaya wadada Djibouti haday go'do khatar oo Itoobiya gobolkaas ku dhacay hal mar bay magaalada dhan isla dambashadaalka dhan ee magaalada maalin yahay in balagu shido ee magaalada lagu iftiimiyo halkaas ku yimaadaan
marka ma tigreeba laga hortagaya mise colaad kale waxa jirta maadaama Ethiopia ay targetka koowaad ah waa number 1 Somalia number 2 Eritrea dekadahaas inuu ma dhanki dekadaha maadaama Soomaaliya qeyla dhaan badan iyo heshiisyo amni oo badan ay dalalka Turkiga iyo masaarada iyo Eritrea ay la gaadhay oo dadaal badan ay bixisay dhanki badana shalay wasaar ugu yeen magaalada Muqdisho ay soo gaadheen saraakiil ka wada dalka Turkiga oo xeebaha badan oo xeebo badan ay ku wadeegeen Soomaaliya iyagoo diyaarad military wata Muqdisho oo kale ay lagu soo dhaweeyay Ethiopia ma xaqiibay walbahaar ka muujisay maadaama Ethiopia ay rabtay inay dhaqaale soo saarto dekada dhisato ee diblomaasiyada la keeno shirkado caalami ah shirkadaha amaankooda la damaanad qaada meel nabad ayaa wax laga dhisaa maadaama dhulka Turkiga uu la wareegayo oo Turkiga amaanka uu sugayo oo la ogaleen cid aan dawladda Soomaaliya ka soconay xeebahaasi ay soo galaan oo amniyada loo baqayo meel aan amniga aan wax laga dhisi karin Eritrea uu wareegaysaa baa la leeyahay laakiin si kastoo ahaataba Ethiopia waxba ka soo saarag leh Tigrayna way is diyaariyeen horeysa u sheegayna waana u badan tahay inay Tigraygu weerar qaadaan ciidamadana ay la dagaalamaan hawshuna ay waji kala yeelato marka sidaan hore u sheegayba Ethiopia isbeddel baa ka socda isbeddel baa ka socda Kornelkan waxa la leeyahay cadaadis aad u ballaaran baa saaran oo dalka dibadda oo diblomaasiyiinta iyo nimanka Mareykanka dhammaan way qaleen hadda Mareykanku usbuucan gudihiisa saddex wafdi baa yimid Addis Ababa oo Kornelka la kulmayeen waxa la dalka hala dejiyo yani hawsha markii halkan oo kala marayso Ethiopia anagana lagu soo wareejiyay anaga xasilana anaga mucaarad xafad basu keenna Ethiopia marka la dib loo yagleela Ethiopia seedaba markasta ay burbur ay cagtu saaran tahay nimankana soo dhex gala waa la qanciyaa hoggaankooda hoggaamadooda sharciyada iyo maxkamadaha lagu maadaama uu dambiile ninkastoo Ethiopia soo mara waa dambiile Tigray waa ogeyn dambiga geysteen boqortooyinka ka horeeyay waliga dhammaan nin walba xusuuq soo geysan jiray laakiin nin walba waxa lagu qanciyaa marka ugu dambeysa uu dalku burburin adiga bax cidna wax kuma haysato intana anaga isu keenay ku cusuban magacaabayna kaasa isu keenay marka la jahayn laakiin dalkaasi uu burburin yay idulays kula taliyan marka aad sabab dulmaysinir ba joog Kornelka in la qanciyo hadal raba waa loo yahay dagaaladan inay dagaal halaagayeen ciidanka dawladdu ku jabeen saraakiish in la laynayo wakiil shalay maalinkii shalay wakiilaha ra'iisul wasaaraha ku xogeenku waa inaan hubka qaadanoon inaguna aan dhibano siday saraakiishan u baabayaan ee maalin kasta loo laynayo taliyaasha ciidankeena difaaciye inaguna waa inaan dhibano marka si waxa looga hortago waa in Kornelka la qanciyo marka hore marka Kornelka dil qanciyo waxa la leeyahay waxba laguma haysto wax dhaqaale qaadan karta qaado bangiyada wax ku jira hadda la bax iridaaga baxa leh meesha tunoona ay ku taala marka Kornelka hadda uu soo bislaaday sidoo horma hadda uu bislaaday wuuna garwaaqsaday dhibaatada inay hadda inta ka sii socoto inaan dib u meeto bilow arkin marka waxyaabo badan ma soo socdo waan garanay daawadayaal aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sidoo kale saraakiil iyo waliba mas-uuliyiin sarsare oo maamulka Soomaaliland ka tirsan ayaa soo gaaray magaalada Addis Ababa caasimadda dalkaasi Ethiopia waxayna u socdaan sida ay xogtu nagu soo gaadhay sidii loo dhabaystiri lahaa heshiis ama isafgarad ku dhex maray magaalada Addis Ababa Muuse Biixi Cabdi iyo waliba aan idhaahdee ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia taasi oo dadka Soomaaliyeed gabi ahaanba ay ka biyadiideen in la dhaqgeliyo amaba qabsashada Ethiopia inay qabsato waqooyiga dalka Soomaaliya oo gabi ahaanba ummada Soomaaliyeed ay sheegeen in ay dagaal iyo dhiig ay ka xigaan hadaba arintan oo in dhawaalba soo jeetamaysay maxay uga dhigan tahay maxay soo socdaan xogo far badan ayaa ka soo baxaya hadaba waxaan dib ugu noqday oo wax ka weydiinayna saaxiibka shide oo asagu inta badan u dhuduleeyay xaaladda ee maxay kula muuqataa saraakiishan iyo mas-uuliyiintan gaaray magaalada Addis Ababa ee iska socota maamulka Soomaaliland maxay u socdaan ujeedadoodu ay tahay Soomaaliland ujeedadoodu waxa waaye inay barnaamijka hirgeliso nimanka Soomaalilanderka ee hadda orday Ethiopia u saxbutumaya ama heshiiskii ayagu doonayaan waxay ka dhigan tahay waa niman nacayb iyo uqdad iyo colaadi ay dishay waaye waa nimankan Ethiopianka ee hadda la dhigi karo hoggaanka waxa ay maamulka Soomaaliland Soomaaliland waxay doonaysaa inay heshiiska hirgeliso ay Ethiopiana dhulkaasi ku wareejiso iyadoo nacayb ummadda Soomaaliyeed ay qabaan maamulka Soomaaliland marka Soomaaliland kama aha jacayl Ethiopiana way ogtahay inaan siinaynin dowlad madax bannaan aynan noqonin aqoonsiga Ethiopiana hadday 100 jeer ku dhawaaqdo inuu Soomaaliland waxba soo kordhinaynin dowladda Soomaaliya ayaan waxa aqoonsata oo fasixi karta maamulka Soomaaliland marka xoogan orday waxa uu cuqdadaysan waa xooga ku xumaynaya dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed waxaana xog u sheegayaan in ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia uu ka gaabsaday inuu xafiiskiisa soo geliyo halkaana muuqaal laga qaado inkastoo ay la kulmeen saraakiil dowladda haddana ra'iisul wasaaraha Ethiopia uu ku cudur daashay si xogta rasmiga sheegayso inuu la kulmo saraakiishaasi wayna iska soo noqon doonaan horey waxa uu joogay ninka kayd la dhigi jiray oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda wax guul ah muuna ka keenin kuwana waxa ma keeni doonaan Ethiopia ayada isku mashquulsan ayada baa jabtay ayada hawshu ay ku adag tahay xaaladeedu Soomaalilandna wafdi kasto halkaas taga guuldarra ayay ku soo dhamaysanayaan
هوشنا آدي آد أيوة وادك تاي مربع مركا كدم بيزا وكاس كون الفرق دو آدي آد بعضو ما حد سنت هاي وحبان كودين دونا قراء لو سمي نك لقوم مجابه واحد اللي بان عبد الرحمن عبد الشكور وكم إذا سياسيين توجو عن صدر كسومالي يا شيء دا وضيال إن حقوق تيبلف وكعد صدير رئيس الوزراء دل كيتوبيا إن يكون جرب سيان دجال ودور ينو كوكا دل كيريتريا تاسيو أي كجرب سدن سيدو كلنا هشي سيا يا صوب حيا يا لطل ماما يا سيدو عبد الرحمن عبد الشكور شيء إن يدحمر دونان لبدر قوم يدور يا محاردة يولي بقى أنا راه ده تكرهك هذا بقى وحول شيء سياسيا عن كعد الصومالية إن جبيا هم بجودها يتوبيا أي هول عيسو أي صورة قلتها إن إثيوبيا أي بربر قرقة وصارن تاي لكن لو بهن يهيب وشيري إن إيش اللي جوها يو إس بدل هذا السياسة ده يا حالة ده كتاعن دلك الصومالية ما حد كعب بحي أن كورا هذا نك اللي جوهم بقى عباشيد أو قرال كان وبرتي في فيسبوك وكوسة قري عبد الرحمن عبد الشكور وسيجود وورهمي حالة ده دلك إثيوبيا جراهم وقوي جا إس بهاي السياسة السعودية هيش السياسة وحن محو ما حد كعب بحي هذا قرال بس قرال كان وحاي كعب بحي warkani aan habeenimada xalay ahayd timinay waa kan sheegnay inay axmaaradu ay maxabiis tigray aha oo ilaa waqtigii dagaalkii soo bilowday ee TPLF ee dawladda Itoobiya u dhaxeeyay saraakiisha tigrayga ee iskaga xidna gobolka axmaarada ee wax xuquuq leh halkaas ku baabay inay axmaaradu dib xabsiinta uga sideysay ay tigray u geeyeen marka waxa ku cad inuu heshiis isbahaysi oo ballaaran oo tigray iyo axmaaro iyo maartay Eritrea bal dhig kara inay qayb ka tahay إن لوجينا أبي أحمد وحكم أبي سيلو دافن لا أي ماشى أسكس عطوا إن كستوا تجري وإلين أبي وحن نروح الصدي إن أن وير إن وير وجرب كسي إريتريا وير لقوق هذا والدجال إريتريا لا لقون لكن سكستوا يا تبع أحمره يتكري وحي كم دي سين إني أبي ماشى لا دافي أيجا أنا إلى ما أحمد أنا يتكري أي أبي جرب كسينا يعني إني إريتريا لوير إريتريا أقولناي لبعض هذا دكتور تكري أقول زدي والدجال كي إن التكرار يا إريتريا مسيك له فجدان. بعدام هرين وقطعوا كله لكن تكراره أجر وقصين وأبي وجد بعد بدنية. إنه ولع علادي سيجرتو وإريتريا تكراره مركز كل عار دجال كله قبله. إنه أبي أساس كذال كله هذا وراه. وإنه يو نمكن أنا هالمر مركز أنا أفرت وقادم. لكن تاس ولا فانسية هاي أحمر هذا أي أنا تكراره يا إريتريا إن هجس أحمر هذا وحاجة جزء إريتريا. تكراره يا أحمر هذا هذا ويسكوزر وهذا وهجس. مركز أحمر هذا برامج كي أبصيني على ربعين لسوعليو تكرايجا يريتريجا ولا يشزين أحمر يشزينس مركب قرشو سكستو يا تبع نينك جيت كسل ربعين السلك اللي هو جوي وأبي أحمد لكن أسوي مال لا يدربان تمايا وكاس أدي يا ديو ما تسني هيدا وضيال برامج كني فقد هذا قيبه وجود بيجي يين لسوق قرنا يه تنيو مركي وهشيس كامل سفجرت كا أي كلام المال وقدين مسبح عبدي ولي بأبي وعسو بحهاي danka diblomaasiyadda iyo waliba dagaal afka oo dhaxmaray dalka Soomaaliya iyo waliba Itoobiya taasi oo Soomaalidu iska difaacayeen gardarada gagaabta ku doonaya waqooyiga dalka Soomaaliya inay gabi ahaanba kula wareegan an idaahdeed dalkaasi Soomaaliya waxa kaloo daawadayaal haatan sida aad qodobada ku maqlayseen naga soo gaaray magaalada Muqdisho ee dawladda Soomaaliya ay dad fara badan oo basaasiin iyo waliba sirdoon isugu jira ay ka urursay kuwaas oo dib loogu musaafiriyay meeshii ay ka yimaadeen ayaa di sababa diyaaradna loo saaray hadaba arintan iyo waliba xaaladan ayaynu dib wax uga weydiinay shida dadkan laga masaafuriyay magaalada Muqdisho maxay ahaayeen tiradoodu maxaa lagu sheegay dadkan horta waa dad Itoobiyaan ah oo magaalada Muqdisho ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyay sida ogsoonay Soomaaliya Itoobiya de waa xaaladoodu aad ku adag tahay xarkaha la kala goostay inkastoo dawladda Soomaaliya ay tahay dawlad iska tabaryar oo de Itoobiyaanka Soomaaliya jooga cadadkooda lama qiyaas karo waa dad aad u tiro badan waay ayagoo sirdoon iyo saraakiil ciidan la ugu yahay sidoo kale caadi shaqo u qabsanaysa ay joogan laakiin hay'adda sirdoonka ee dalka Soomaaliya ayaa waxay tiri waxaan ka qabanay niman aan ka shakinay oo Itoobiyaan anu artaas waxaan la wax ka majiro sababtoo ah Itoobiyaan laga shitaabo buuxaaba meel xafiiska ma xunay joogan yaa daahiri inuu daahir yahay ninkan oo doon xuquuq dawladda Soomaaliya uu gudbinayn ama uu sirdoonayn yaa sheegay waa sirdoon ki uniform qaba dhaxfadhay meesha
diyaaradaha maalinkasta waxay keenayaan rakaab Itoobiyaan oo leh ganacsiga Soomaaliya ka qadmay laybaan ka qaadnaa ka man qaadnaa qaad baan keenay waxaan ku bedelanaa hagaa baan raadahay marka dawladda Soomaaliya waxa ku marsoonaysa inaan wax tarxiilay oo niman dhacada aan qabanay magaalada aan ka ururinay laakiin hawshaasi in dib loogu noqdo ayaa fiican leh dawladduna arintaasi inuu waxba ka jirin ayaan ummad Soomaaliyeed u cadeynayaa hadii Itoobiyaan la qabanayo kuwa madaxtooyada joogaa la qabto kuwa airportka iyo xaalada meel kasta ka buuxa la qabto kuwa baydhabo iyo kismaayo iyo meel kasta dalka Soomaaliya jooga hal la qabto kuwaas markaas cadeyn kuwa waaweynaa baa fadhiya laakiin in la dhaho kuwan qabanay waxa laga yaabaa dad rayo iska shacab masaakiinaha oo iyagu lafada la soo cararay inay qabteen kuwan geesahalan aan la qaban marka xagga Itoobiya dawladda Soomaaliya ku fashilan tahay wax guul ahna meena ka gaarin dawladda Soomaaliya inay xiriirka u jarto Itoobiya welin waxa la dhihi karaa gabrihii labaad ayaa Muqdisho dhex fadhiya waxa xasan musaaxib la yimid sababtoo ah gabrada xasan musaaxib lahaa waqtigu farmaajo yimid gabra dalka uga tagay gabra orama aha ayaa xafiiska madaxweynaha jooga dalkan halka ka maamulaya waana arkayna meesha ay ku biyeeshwato inkastoo xasan uu wali wax colaada muujinin Itoobiyaan aad moodo inuu wali uu rajo ka qabo inay inuu walaalka sii dhigto meesha ay Itoobiya iyadu ay hawlaheeda cadaysatay ukaas aad iyo aad buu mahadsan yahay Dawud yaalkaasi wuxuu aashiday oo asagu inta badan ka faallooda xaaladaha Itoobiya iyo waliba dalka Soomaaliya barnaamijkeenni faaqidaadan imaha ayaynu ku gunaanadaynaa intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid la mid ah waxaan idinkaga tagaynaa sidaa iyo nabadgelyo.